waxa soconaya munaasabada iyo xafladaha lagu soo dhaweynayo kooxda kubada cagta ee gobolka Awdal ay ku guuleysatay dhawaan ciyaarihii kubada cagta ee ka dhacay Somaliland faafinta warkaasi waxa magaalada Buurama nooga soo diray wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac kadib markii ay ku guuleysteen tartankii ciyaaraha kubada cagta ee gobolada Somaliland xulka kubada cagta ee gobolkan Awdal ayaa habeenimadii xalayto waxa hotel raisay magaalada Buurama casho sharaf ballaadhan ugu sameeyay mulkiilaha Geela Pharmacy and Medical Center ee magaalada Buurama iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka mulkiilaha Geela Pharmacy iyo waliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Buurama sidoo kalena waxa goobjooga bara saabka gobolkan Awdal ugu horreyn waxa isagu halkaasi ka hadlay mulkiilaha Geela Pharmacy and Medical Center Maxamed Sheikh Daahir Geele xaqiiqda ah waxay ahayd inaan la dareemo kabtanka kooxda jabida uu ku jabay inuu gobolka soo hooyo sanad imada ugu badan intaas ahayd waxay ahayd maadaama ay hayaan maanta ay soo qaadeen horyaalkii gobolka xaqiiq ahaan anagu waa dadweynihii bal inaan anaguna kaliya u tusno ciyaartooga gobolka Awdal moral ahaan inaan aad iyo aad maqsuud ugu nahay intanina waa inta ugu yar ee maadarta dad qiimo leh iyo karaamo leh maadarta loo qaban karo wanaagga iyo horumarka inta badan ay soo kordhiyeen inaan anaguna bal inta ugu yaraan u tusno inaan anaguna maadartay intaa in lamid aan niyadda ugu hayno geestooda iyaguna waxa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal Samaroon Cabdullaahi Cilmi qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka iyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Buurama inaan sii nabad lahaa muddo dheerkaygii markii hore jiray wixii dhalay iyo ceeb iyo dib u dhac ahaan aan sasaxno dhinac uga iska saarno hadba xag maamul xag ciyaartay iyo dhinac uga insha allah gunti iyo gabagabadii isagu waxa xalfadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine waxa uuna istul taagay laakiin waa ku raacsan sida kala soo qayb galo in la weydiiyo socdaan in kooxdu runtii waxay muujinaysaa inay haleeyay yihiin ay guul soo hooyeen maanta sababta samaroon kooxdiisi waxaa ka mid tuwanay dadka intii aanay ka tegin boolada ama Awdal hataa waxay soo noqdeen iyagoo baalo leh oo magac leh oo maarta tilmaama taasina wax ilaahay loogu qaaday waxaana keenay guushii isku duubnida ee keenay baaqeetitaan waxaan rajaynayaa guushaas inay noqoto mid joogta innaguna haddii aan gobolka nahay maamulkiisa qorshe aan waayno doonaa kale waa anigi maanta sabra noogu joognay waxaan rajayn doonaa in la abuuro ilo kale aad ku shaqaysaan oo ku sii jirtaan si kastaba ha ahaatee casho sharaftan uu sameeyey mulkiilaha Geela Pharmacy ayaa waxay ka mid noqonay dhiirigelinta loo sameynayo ciyaartooyada kubadda cagta iyo kuwa kolayga ay weheliyaan ciyaartooyadii ka qayb galay qaybaha kala duwan ee orodka wuxuuna noqonayaa mulkiilaha Geela Pharmacy shaqsigii ugu horreeyay si iskii ah isku xilqaama una sameeya martiqaad noocan oo kale ah Jaamac Xuseen Jaamac Somali Cable TV gobolada galbeedka Somaliland.